وقتها يوحى نوصل بتك الشيء يعني ورئيسي خد كاتلاف كاخ على نو عاقل عبد عمر احمد عاقل سيورك تا إماتي كسلطان مصطفى أوساد وهو مقالة مقدشة يميد إسلام كان مانتا بوقضي دا وعيدي لغسو قاري مقالة لاسعانو دقال دي سمال لني إيسي سيود حي. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولى محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وإلى السلام يا مرخ هورو الصومالي دلي دمد ملك ستيك توتو كارحان سلطان مصطفى حسين أو سلاطين تلقى كقول ذو وقوي كارحان قوان كصول تلقى مستمبير كأقان كقول ذو وقوي وصول ويني إن إمات كيسي مقادة مقدشة ويمين على مقدشة كعارك ومفرحة دانهي ولي لما أقول من صوب مقدشة ومقادة يمي دواني قول كيسي دقال خاسق دي بول بيسي دينين موالا اللي مدافيع دول دكتاي وما تدي سي يا شعب كيسي مدافيع يبلي أمي يتانك اللي بو قراعي دقال كتر أبوها حلقن درك داوعي يو عباب الدير دقال بانو يميين وداوعي إلا سعانو بشعب كيسي اللي قول لها يي بالحالة دوغ الله صعبه واسون ويني وحا لاي سلطان سون دوغو عم داوع عنا إلهي عقوم وغندهو وانا كحو محي نيخا ديقا دعال دريقا هاي مصبيحي عنا حيبت الوحي قانا يا سلطان مصطفى وأمي هاي إنا رون إن عندنا تشوي عم بعدين كتا جسم تي عم بعدين قال كان هاي إن قبل كسول بلا الله سعر بحسكم ما تدي ليو شعر كيدي وحجرت كذا الله يين أنا قال كهاي سلطان كنا وحلا هاي وده هل سود ويا سومالي من خشلي كتا عاصمة دي دول دفتر على خبر حوالي هاي رسالة صارها سلطان كنا وسلطان دي كنا كوي والسلطان وقوينا كفرنا حيبها تلقي كفرنا الدجان وقوينا الدجان. واتها عقل هذا واحد كم تهاي إن عقلين تا قبل هذا إن شمالي لان أما وقوي إن كاركتي هان إن مصدق إذا ما ديسا أو ما دول شو كم كنا لاس عنو تقال بدنا يتدعى أنا لاس أركي دار. أنا مودي أراك تدعي ده حرام وأنا راح اللهي ومره يلا بيا صدح يا طبعاً شر بحر على واحد من ديو أراك تدعي ودو أنت هاي مصبي حمال كأي راس عرب مدافين الأمور حكم لا تا وحرام مقدع وحمضة مسلم كأي لعالم قال يوم مسلمنا بقادة كم حبال يوضك قبل كاسور بيدن كاكدة بقراء لكن كي يوح قرد يسياسي في المقول النوادي المقلي بينه قرحكيس gudbi yanaqan koodi beeshi ayu habal dad kasto boqor ismaan oo maxamuud muumado oo boqorkii diyaarsha koonana in ayar halu kala aragtay ahay in musabbihi waxaan ugu baaqaynaa inamada inuu ka kaxeeyo soo inta ay mad qabaan wixii xaray muuso ka kaxeeyo walaalni in taas waa ka meel caalam Afrika iyo iyo Yurub iyo meel saraarinka dacwo qabteen baa lagu saaray iyo dambi dagaal waan gartay aaqil in ma jiraan dad ilaa iyo hadda ku harsan ciidamada ama qabyaal lahaan garxaji soo kale kala baxay ciidamadoodii ciidamada la saano dul jooga ma jiraan arintaas horta garxaji ma jiro tii fudiin kaba kuma jiraan saraakiishooda waadiga arkayay aha ugu dambeeyay dacaha waa kaydi maarka kara barka laga saaro ka caara hadda soo galay saraakiil ciidan oo garxaajis oo joogtaana ma jirto nin garxaajista aamin iyo ciidan oo idin yahay maaha wixii de qof qof sida in cambaasho oo kala ah in cambaasho isagoo soolomaatidiisi la laynayo imaan laawe in cambaasho kale garxaajis inuu ku jiro waa laga yaabaa لكن جهات سكت على قطع بس عارض مشروع مصدقي والبحثين الخصال الله يمايو عاقل هذا هو حلم عابي عار سيدا دكتور هيبة مركي للشيء ده إنه إحتاني ودقالك كودا وعمي يعني كارك تدا هذا شل عوان انت شنرال وكرحات سا وهمري يونيسا فالكورة أنت ها يدا عار وأنا همري يونيسا وكرحات سا وحيل لبوس مي نو وغا
موسى waxaa laga kari waayay ninkaas waa nin garxad saaday oo heshiis qaadano ninka anagu aan soo xareynay dalkiisa ha iska joogo darajadiisa iyo ciidankiisa haysto ninka lacag kari buu wadi dil buu ku xukumay dil toogasha markaatay lahayd waa tii la mastaafuriyay dalka uu gudbero garo waan diyaar ka saaray maanta garxadtiis oo dhan oo ciidanka ay dagaalka ka kala qaatay oo yahay in kulkii diiday hadduu maanta haddana markuu muuse biixiy jilicsanaaday saraakiishii gabiil iyo bahashii laga soo kaxay dagaalkii gara waayeen haddii isagaa loo keenay ee waa ku keni waxna kusoo kordhin maayo doo ninkalkii wata ma aha ma kala taliseen jenaal caare inuu dagaalkan iskaga baxo waxse wadahadala ma la samayseen caare maxaa lagala taliya caare isagoo dilka xukuman baan ogeyn muuse 13 jeer baa loo hirgeeyey oo ninkaantaa uuri waa dil toogashaa wax kasta oo inlamadhi kale waa saamaxaya u laakiin caarri waa dili ma ninkii dilka ka xukumay buu maanta oyn sooli oyn u burburni oo fakashini iyo dhubaanto u laynaya iyo dadka gobolka sool degan ma ninkii isaga dilka ku xukumay buu maanta u dagaalamaya dee mise garaadada dhubaanto la socda ila waa nin gobolka sool degmada sool gobolka sool ka soo jeeda dadka la laynaya waa dadka deegaankiisii tolkii dhulbahantay raaceen garxadtiis oo ku taageereen oo arrinkaa way qaadaceen garxadtiis habar yuuli saxaad yuulis buu ka yahayo saxaad yuulis meel xadda iska tagaa waxaan xamada dhulbahanta ula gelinaa haddii aan u de garaadada iyo dadka maatadiisii ka xaraasanayn aro dagaalka laga bayn lagu badbaadinaya la sool aanu wax ka gelayn haddii muuse maanta uu yeedhay wax kusoo kordhinayaan jirindii laba inaanu saxaad yuulis heli maayo garxadtiis kala daa waa tahay caaqil caaqil marka miya dhalinyaradii ciidan marka ahayd miyaad garxadtiis miyuu kala baxay ciidamada mise waxaa weli waa joogaa garxadtiis garxadtiis ciidanka waa ka baxeen garxadtiis ciidanka way ka baxeen wixii ina cambaashiya daaindhahan dhoo kale ina garxadtiis ma matalaan godobna kumale annaguna kuma godobaysnin qofka lagu dilayo qofkii ku dhintaa wax garxadtiis laga dilay maaha dagaal garxadtiis ku jira maaha dagaal hadday siyaasatay hadday ganacsitay hadday dhaqantayba aanu faraha ka taaganin weeye wixii halkaa ka dagaalamaana waa dembi dagaal maxkamad baa la hogeyn doonaa caalamiya caaqil caaqil sidaynu ognahay arrintaa maxaad ku caddaynaysaa inay ciidankii garxadtiis ka baxay meesha maxaa lagu caddaynaya kota garxadtiis waxaad ku caddaynaysaa marka dhaqankoodii siyaasiyiintoodiiba gudidii meesha garxadtiis iyo suulaamdiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkoodii waa adiga arkay inta jeer ay hadleen sidaan ognahay siyaasiyiin badan oo taageeraya ee gobnogoosadka oo qaarkood federaalka ka mid yihiin baa jira maxaa taas ka war arrintaas horta deeq soomaaliya reer kasta waa laxagtiisa waa la yaqaanaa garxadtiis reer gobnogoosi lagu ogaan maaha soomaalina dhaqankeeda waa laiswada og yahay soomaaliya ma kala go'i karto soomaaliya waa xabadoo laleeya waa lagole calanka marada alla saaray dadka shacabka unba lala goyni yahay basaboorkiina imigrationkii hargeysa ka furan yahay diyaaradda hargeysa fadhiisatan xamar baa laga fasaxaa markabka dekedda barbare ku xidhan xamar baa laga fasaxaa neefka adigii dekedda barbare ka dhoofana warqad maarafeeso xamar baa laga fasaxaa markaa shacabkii unbaa la dilayaa oo dee dowladnimadiiyo laga hortaagan yahay wax guula ugoosi la yidhaahota ma jirto ciddii taageertaana waa cidaan caqli lahayn marka dadkaa dee maanta ma madaafiida duurgelaya dadkaale anagu soomaali baan rabnaa go-itaan ma rabno laan shaqo kuma lihin ciidanama afduubi karta dee madaafiicda la dhacaya unbaa dee maanta dadka uun majara habaabinayay waxaana kuu sheegaya soomaali u sheegayaa magaalada muqdisho dowladda ka dhisani taangi iyo qol caaradii bay ku timi boqol kun oo qof oo shacababaa ku dhintay cabdillaahi yuusuf iyo cali maxamed geedi markay dowladnimada soomaaliya keenayeen hargeysana siduunbay ku tegay xamada xamar ilaa saxaabad ka bilaabantina hargeysay ku dambaynaysaa iyo calanka soomaaliya laga tago waa tahay caaqil ugu dambayntii maxaad ku baaqaysaa oo dadka ku dhegaysanaya iyo deegaanada dagaaladu ka socdaanba waxaan hadda anugu ku baaqayaa waxay waxgarada ee caqli shacabka gobolka sool maafada ay lagu laynaya duqeynta waa inay ka dagaalamaan oo
aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Caaqil Cabdi Cumar Axmed, oo aanu khadka taleefanka ku wareysanay. Waa ku mahadcelinayaa Caaqil.